دب خسارة مال كذا شيء أيها كذا على صلاة الظهر كذي برتمها سوق مجال ولا سحانات دب كنا يا قفص ذي قار كم دام مهردها كوي اللي آجى سبحانه ومركز دم كسي في ذي سكديه كوي اللي مهردها سي دمين تدب كنا يا نقول هذه شعب وينها كذا كان مجال ولا سحانات دنك كلا حقها يا دولة ده سيد جمع ولا سحانات سوق كم من هذا كي كقريب قاطيها وش دب دمسك أيها وربعين الله هذا سبحانه وفافين كبيعي سيد وحود عن ما توي تا ما نجيب xilligi salaada lagu jiray waxa dabka kacay oo gubtay meher suuqa hoose ee magaalada Lascaarood ee ugu ballaaran suuqa waxa ku gubtay meherada farabadan oo dhowr sakadooda ee wax khasaare nafeed kama dhicin laakiin hanti farabadan baa ku gubtay shaqaalaha dabdamiska ee dowladdu waxaan ku guuleysanay inaan damino dabka balse wali ma ogin waxa dabku ka dhashay ee waana ku raad joognaa wali dabkan waxa uu ka dhashay iyo waxa sababay xogta siwil waan doon soconaa insha Allah taa waan soo heli doonaa waan ku guuleysanay baqtiinta meherada badan oo gubtay inkastoo hantidi taale ay kuwada gubtay calood gubanaya saddex meherado ilaa afar meherado bay gubtay labaatan meherado ilaa saddex sagalood oo suuqa ka mid ah waxa dadka ku sii fidaya gaariga dabdamiska iyo shacab weynaha reer Maxamed ayaa ka qayb qaadanaya sandaqadaha aad arkaysaan iyadoo dadku aan ku baqtiinayno jabcado iyo waxyaalo noocaas ah baa dabdamiskii dawladda hoose ay noo timi toddoba meelood bay iska furtay oo biyo ka seedisay meeshii waa la baqtiyay waxaanu dadka leenahay dadkii keenay way mahadsan yihiin من اسمعيل هردي قاد يا ريال تيفي لا صعانات